iyadoo maalmihii u dambeeyay uu muran sharci u dhaxeeyay xisbiyada Somaliland golaha wakiilada iyo xukuumadda kaasi oo la xiriiray mooshinkii loo gudbiyay golaha wakiilada Somaliland ee kordhinta xubnaha komishanka ee laalay isla markaana uu sharciyaqaanka golaha wakiiladu sheegay in gudahaan mooshinkaasi yahay mid laalmay ayaa waxaan maanta arrintaasi wax ka weydiinay gariiqaan maxamuud ducaale saleeban tallaabo oo ka mid ah sharciyaqaanada gobolka saaxil bal sida uu arko mooshinkaasi la laalay iyo dooda weliba xisbiyada Somaliland gaar ahaan kuwa mucaaradka ah su-aasha ah inuu laalay iyo in uu yahay la taliye sharci waxaa filayna ka laba qodob yihiin isagu la taliye weeye wuxuu tilmaamayaa sharciga iyo wuxuu ka qabo laakiin inuu yahay mid shaqeynayo inaanu ahay mid shaqeynayo bu ayo awooddeeda leeyahay inuu sheego aqoonteeda leeyo laga rabaa inuu sheego laakiin laalista golaha u taalla sharciyana runtii waa sax sidaan u sheegay maxaa yeelay golaha oo fadhiya baa weydiiyey kuwa waxa aqoonta u ahayd dad taliyaha noogu ahayd akhri iyo wuxuu ka qabo waxaan la horkeenay arrintan golaha hortaalla waanu sheegay uu sheegay la taliyaha sharciga ma uu sheegay oo marka mooshin la keeno golaha la keeno xeer hoosaadku wuxuu leeyahay marka golaha la keeno arrin mooshin marka la keeno haddii uu golahu diido muddo cayiman oo waqtigaasa ka hor lama keeni karo mar labaad lama soo celin karo laakiin waqtigaa waa la soo celin karaa marka la gaaro la taliyaha arrimaha sharciguna uu sheegay geesta kale mar aanu wax ka weydiinay garyaqaanka saameynta ay yeelan doonto arrintani ayaa waxa uu kaga jawaabay marka hore haddii heshiis lagu yahay oo arrintan lagu heshiiyey ah in la geeyo golaha wakiilada mooshin noocaa ka hadlaya ama ka hadlaya tirada golaha maxaan ku rahaa guddiga doorashooyinka kordhintooda ku saabsan in la geeyo oo golaha wuxuu yidhaaha lagu qanco haddii la wada galay waxleen waa la geeyey haddii la geeyeyna golahdii jawaabtana ka soo baxday waa lagu qancaa mudana ee garyaqaan maxamuud ducaale saleebaan xisbiga wadani waxa ay ku doodayaan ay leeyihiin baarlamaankii muu gaadhin wixii aanu ku heshiinay in haddaan nahay xisbiyada qaranka maadaama aanu baarlamaankii gaadhin annagu waanu ka baxnay heshiiskii aanu ku ahayn wixii baarlamaanka ka soo baxa inaanu ku qanci doono marka kabixitaanka ay ka baxeen heshiiskii ay xisbiyadu galeen xisbiga wadani ay ku doodayaan sideed u aragtaa xisbiga wadani iyaga marka horeba aada u waday arrintana in la kordhiyo golaha guddiga afan guddiga doorashooyinka la kordhiyo waana lala qaatay muu gaadhin hadday noqotay uu gaadhay iyagay waa laga loobin garaya had iyo jeer golaha marka wax la geynayo xukuumadduna way ka loobin garaysaa cidda danaynaysana way ka loobin garaysaa oo hadba cidda danaynaysa ayaa ka howlgasha inay ka howlgalaan bay hayda xisbi golaha waxay ku leeyihiin wakiilay ku leeyihiin iska daa inay wax kusoo kordhiyaan kuwoodii keenay mooshinka ayaa maqnaaday marka way ogaayeen marka horeba wax ka soconaya ahayn waanu ka baxnaydana waxaan baan isleeyahay hal diidaysa geeday ku xoqato ma weydo waxay isaga baahdeen un waxay wax ku carqaladayaan ugu arrintii ay saxeexeen watay ogolaadeen inay ka baxaan iyaga u taalla maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera